حسن wuu diiday in gabadhan uu doontay ee u doonan tahay in ay sideedaba tahay qof saqajaan ah, yacni aanan ahayn gabar saliim ah oo fiican. Markuu diiday saaxiibkiis wuxuu u tusiyey oo gacanta ka saaray video clip oo haayo ayadoo faasiqnimo ku dhex jirto. Subxaan allah, markii la tusiyey xasan aad iyo aad u shoogay, kadibna muxuu sameeyey? Qisadan bal aan dhammaysanne. Subxaan allah, balna kacsha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qiso waxaan ka hadlaynaa waxay ku saabsan tahay nin la leeyahay xasan. Xasan sidiisa waxay tilmaamaysaa dadka aadka insaan weh, yacni naxariis, adaab, dabeecad fiican leh. Yacni hadhowdii sida loo dulminayo, yacni fiicnaantooda, wanaagooda, ma fahanteen? Marka xasan qisadiisaanay ku bilaabatay dhimaadka ilaa bilaawga aan sila wada dhegeysano. Xasan waa nin aad iyo aad u naxariis badan oo tayib ah, dabeecad fiican leh, laakiin aan qurxoonin. Gabadho reerkoodii oo arkaba waa nin iska shaqeysto oo doontaba, yani gabadhi reerka way ogol yihiin, waxay leeyihiin wiilkan wiil fiican waaye, maxaa ku diiday? Gabadho doontaba waxay leedahay wasiin maaha, yacni wiil qurux badan ma ahan, ma qurux badna, lacag ma lahan, wax uu haysto ma lahan, yacni saan lama kuraacina. Dabeecadiis ma fiirinayso, wanaagiis ma fiirinayso, bas waxay fiirinayaan inuu qurxoon yahay, inuu dhaqaale leeyahay, inuu qurxoon yahay, inuu dhaqaale leeyahay. Labadana ma haystay taageen. Shan gabdhood raadsaday, shanta gabdhood waa soo diideen, shan reer kala dhaleen way soo diideen. Xasan asagoo niyad jabsan oo shaqadiisa iska aado kasoo laabto iyo muddoba saas ku socdo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah asagoo joogo dukaanka saaxiibkiis, dukaan saaxiibkiis uu leeyahay jirto, dukaanka intuu ku dhaaftay isigat waa soo noqonaa oo meeshii fadhiyo ayaa gabar u imaaneyso. Gabadhii adeegeedu siina way ka gadanaysaa. Markaas waxay leedahay, waxaa tahay qof aad u dabeecad fiican oo qalbi wanaagsan oo haddana naxariis badan. Intaas markii dhadhaaday xasan waxaa marayso istaanba baraf, maxaa yeelay gurigiis intaas qof dhahay maba arkinbo. Gabar oo sii tiraan naga tag fildaraa ku dishay oo fildarantaa camal maahane, ma uusan arkin gabar leh yacni naxariistiisi iyo adaabtiisi iyo akhlaaqdiisaba sheegayso maba jirtaba, iyo dabeecadiisi wanaagsan. Waaba qofka ugu soo horeyso wuxuu yiri gabadhan iyo kaafakan. Gabadhi wuxuu yiri, abaaye waa kaa helay, ma isii kartaa taleefankaaga? Taleefanka dhab ku siis. Maalmo la sheeg sheekaystay, gurigooda u tegay, wuxuu yiri waa kaasoo doonaa, reerkooda u tegay. Wuxuu yiri aniga xasan la yiraahdaa, shaqadaasan ka shaqeystaa, guri waa leeyahay, gabadhiinan rabaa inaan guursado guri xaale. Reerka tabcan nin wanaagsan oo hadal qurxoon leh oo degan oo wanaag ka muuqato wejigiisa, qof diidaysa ma laha. Reerkii wiilkii waxay yiraahdeen bal noo kaadi aan ku ogaano waxaa tahay. Meelahay soo waroreysteen waxaa la sheegay wiilkan inuu wiil wanaagsan yahay, wiil shaqeysta yahay, wiil adaab leh, akhlaaq leh, dabeecad fiican leh, naxariis badan uu yahay. Reerkii way ogolaadeen. Markay ogolaadeen way isku faraanti geliyeen, yacni doonasti waa. Laakiin waxay noqotay waa inuu sii diyaarsadaa gurigiis alaabta dhigan lahaa. Ninkaantu alaabta guriga dhiganayo ayaa
sii socoto maalmo kadib ayaa wuxuu u tagay saaxiibkiisa wiilka saaxiibkiisa dukaanka lahaa asagoo la fadhiya oo xiisan u shaqla waa saaxiibkiisa sirta kama qarsan wiil gabadhaas aa doonta saamaysaam wiilku wuxuu yidhi gabadhan waxaa laga sheegaya yidhi xaafadahaas inaysan wanaagsanayn maiska daysid markaas wuxuu yidhi hayaad maa igu keento dhaadna finka maa ibilaawda deema yidhaan gabadhan wax xumaana kama arkin xasan tiisu iska sii racday xasan asagoo kasoo wareegatay dhowr bilood ah ee gabadhana sidii ay ugu doonan tahay ee asaga la sugahay inuu wixiisa soo dhammaysto ayaa waxaa u yimid message waxaa u yimid waraaq kusoo dhacay telefonkiisa loogu soo qoray waraaqdii markuu aqri waxaa ugu qoran aniga waxaan ahay gabadha aad rabtid inaad guursatid ee kuu qaqtooban ee kuu doonan saaxiibadeed laxmi ah qofta ugu horreysa ah waxaan kuu sheegaa gabadhaas aad rabtid inaad guursato guurka daacad kaa tahay daacadnimadaadan la yaabee gabadhaas gabar fiican ma ahan waa gabar gadaashaa ka wareegato ee waxyaalada samaysa waay iyo isku kaa qarin daha gadaashiisa ku qarsantahay xaqiiqadeed ma taqaanid xasan ma uusan suginay waraaqdii u qaaday gabadhii isagu qatobnido guursa raba u doonee intuu la aaday wuxuu yidhi warqadan ayaa la iisoo qoray wuxay tiri ee dhegeysi dhahda waxaan lagu soo qoray inta iska dhaaftid ya dadkan beentooda ani adiga inaan isguursano masareer ay jirtay kasoo horjeedaane danaaga raaco wayhu yiri haddana markii maalmo la joogo haddana warqad kale taa u timid iyo maxaa lahaa video call maahaani maxaa dhihi jiray cod codkeeda yayada eh codkii u dhegeystay aqris wixii u aqristay waxaa lihi xaqiiqada daari waa kaasa codadka dhegeysa codkeed maha miya codkii u dhegeystay iyadoo leedahay ninkan aniga dan i xaaji kamalihi saaxiibadeed u sheegay dan i xaaji kamalihi ee waxaan rabaahay tiri waaba reerkeena kaan ugu fakalahay markaan guursado danaheegi iyo hooleyga iyo waxaan samey jiray aan iska sii wadana ila muxuu iga ogyahay iska jarsaga anaaba midka lagu dheedheeli kara camal xasan codkii oo qaada dan wa ugeeyay wuxuu yidhi codkan codkaaga maha miya waa in karta waxay tiri codkan ani milihi nawe baaba waxaas ma jiraan ayuu yiri waa la joogay wiilka saaxiibkiisa taa wixii dhan u sheegay wuxuu yiri dhegeys adiga ma yeeraysid haddaan kuu sheegay xataa aad lagu keenta ma sheeraysid hooshaad wado yiri asagoo arooskii wax yar ka dhiman yahay ee gurigii alaabta soo wada dhigtay ee guurka diyaar u yahay ayaa saaxiibkiisa aaday wuxuu yidhi nio arooskii wixii dhan waa dhamaadeen waa rabaa wixii dhan waa iisoo dhamaadeen arooska bas ayaa ii dhiman in arooskii waqtigiisii la ii qabto intaan arooska lagu qabanino yiri anaaba kuusoo socday video call aan kuu haayaa fiirso indhahaa wax ku arag video callkii markii la tusiyey xasan oo arkay naagtiisa fadeexada ay sameynayso waa shoogay waa soo qaatay video clipka wuxuu kusoo qaatay telefonkiisa loogu soo diray gurigu la yimid waa u fikiray marka maxaa samaysaa soo u fikirayo marka dambe wuxuu yiri intuu wuxuu yiri gurigeyga guriga ani aad wada degi doono ma igu imaan kartaa maanta maya ma dhihine wuxuu tiri haye waa u tagtay markay u tagtay oo xasan wuxuu rabaa inuu xaqiiqsad hadduu tusiyo xataa maka yeelaysay wuxuu isyiri bal ku day adna markaaga adiga hadday ku ogolaato video callkaan ma ujeedaay waaba wixii la sheegay xaqiiq wuu ku dayay way ogolaatay markay ogolaatay hawshooda isla galeen waa xabaadad waaweynaa tii maa fahmi kartiini oo wuxuu iska soo jaray wuxuu yihi video callkan fiirso abaay cadee video callkan adiga ma hido waxaan videoan clipkan socdo adiga mooho hayjir anigana been ma iga sheegay oo markaan kula hadlan maxaa leedahay beentood waay haddaadii aaminaynin hadalka ugu dambeeya dhihi jirto xabaad haddaadii aaminaynin isbitaalka igey inaan gabar ah in kale soo cadaatay yacni daacadnimadeyda iyo naxriisteeda ma intaan ii keento waa ahaa socoo yiri noogu kal wato aabaheeda u yimid wuxuu yiri wiilkeyo maxaa dhaca gabadh udid inaad guursatid wuxuu yiri adeerow anin beenku mushee gabadhaada taasaan ku arkay ani xataa waa dambaa buu yiri kuwdhe laakiin wuxuu yiri gabadhaada video callkaas video clipka markaan arkay buu yiri aragoo yiri video clipka meeshaan ka socdo marka markuu tusiyey waxaawaaye aabihiin waa qaraac ilan gabadhaada fool xumo ku jirto xanuun waay waa iska tegay wiilkan wuu fikiray wuxuu yiri adna qalada gashay naftirkaaga inaad gabadhaan aad la sameysid ma aheen ma fahamti marka wuxuu yidhi nafsadaada qaladaad gashay ilaahayna qaladaa ka gashay tooba ilallah inaad noqotid waa tooba ilallah laakiin hal mid ayuu ballan ku qaaday ilan naxariistiisa iyo tayibnimadiisa keentay inuu gabadhii aabahintu tagu yiraahdo fiiri aniga
قدام الناس يعني دادك هرتوضة إنان كو عيب أسترو أن قوصد قبل أن نقول قيسن مركي بلوين يجوكتن أنفرو ما حكرا هذا أبو أبي يقول إلهي عيب تاذا أسترو سيدي ينتكو قوصدي مركو بلوين قواني وأفري يقول هرتوضة روهاي قفو حطاي هاد القرابة إذا ربتاكو قوصد كرتو نمضي إلهي دنبي يعني افتكيك قلو يري إلهي هيك عفيو دنبي دمنا وما صعدو marka xasan waxay noqotay inuu naag dambe u guursadanbo uu ka qanaaso ilaan gabadhaana gaarsiisay subxaanallah subxaanallah qisadan maanta intaas ku eegtaa insha allah qisadan qisa la mid ah waxaan idin lahay share like noqdaha dadkeena cusub gambaleelka furta saad qiso walba aan soo geliyo aad ula socotin insha allah khayr badan idin dhaafay caafimaad bash bash barwaaqo cimri dheer cibaado suuban assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.